بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يا ملك الدنيا دعاء لك جوكتان ومرك لي يو ايرو تي في يبرمش دني تحناها قال هم برنامج كي ارليا مانتا نجا بعض جمعه انه ودارتي برنامج كمانتا وحي نو تبين دونه او ستة او شو تبين يا وري عمر اسماعيل وجو دارك كندا عمر سولو. بسم الله الرحمن الرحيم. اد بعد ما سنت اي فيصل ان هلكني وايرو تي في ونغا داونا سامبرتي ده فيسبوك لايف استوديو كيا لا مغاردا ادمتون دلك كندا برنامج كني ارليو جماع بي حجري ايان هدا مانتا ان سو غنلي ما دام نغا باقدي جمعي هي نغا باقدي مركا هذا سو دوا خيارتا ميلا جوجتان با وها ايغو مرتيا برنامج كا ان فيصل او اسغو اما تقانا ان تاريخيا هن او هذه جري نودا دهنجري استوديو لندن waxa kala martay engineer Abdinoor Barkhadle oo jooga dalka Mareykanka ee soo dhawaa Levantine waan doonaa masha Allah waan doonaa Umar in arliyo maanta arliyo fadhikudan mahawil ku danseegay mahawil diraca oo reer doojin laha ku daaluman dhexdaada bay arliyo maanta ka hadlaysa arliyo ee su'aasha ugu horeysa waxaan siinayaa engineer Abdinoor engineer marka maqasho Somaliland what's comes to your mind Somaliland markaad maqlo soo dhaama waxa kugu soo dhaca Somaliland soo sanaag awd la togdheer waxa maxaa ku masaxay ku soo dhaca marheer baa ku soo dhaca meesana baa ku soo dhacda maxaa ku soo dhaca horta Somaliland af Soomaali hadaan macneyno waxay ka dhigan tahay dhul Soomaaliyeed ama ardo Soomaal dalka Soomaaliya waxa ka koobnaa laba gobol oo midoobay waqooyi iyo koonfur ay ka koobnaa marka la isku wada darana waxa 18 gobol buu ahaa marka waqooyiga waxa weeyaan shan gobol weeyaan Sool iyo Sanaag iyo waqooyi galbeed iyo Awdal waxaan hadda la sameeyay saaxil iyo ma aqaan anigu arrimahan kale laakiin waxaan aqaanaa un kuwi hore marka Soomaaliland dadka waqooyiga dega waa ilaa saddex qabiil baa ugu waaweyn ana ahna majority-ga markii wax la qaybsanayna si sax ah waxba loobaba qaybsan baa u arkaa marka Soomaaliland marka arko waxaan u dareemaa wax reer iska leeyahay oo shidada ku sitaan oo iyagu siday dooraan ku yeelan ciday dooraan la siiyaan ciday dooraan ku soo dhawayaan kay dooraan kula dagaalama taas oo maskaxdeeda ku soo dhacda marka way diisid kalaadeen warsadan waa sideen waxay ku leeyeen meesha kaadi baa nagu soo cabnay tabayeer kaadi baa nagu soo cabnay ma socoreys waxa loo baahan yahay dadka in aqal lagu wado dadka binaaadinka wax way diidi karaan wax way taban karaan laakiin haddana in meeshii waa la isku wada baahan yahay in marka wax walba si wada jir loo wada qabsado oo laga dhaqaaqo midnimo sida waddanka Rwanda oo kale inta hal milyan la iska laayay ba haddana midnimo loo wada dhaqaaqay waxayna noqotay Kigali caasimadda ugu quruxda badan qaaradda Afrika marka anagu dadka waxaan la rabnaa waxa suqulun baa la rabnaa laakiin anagu iyaguna hadalkayga waxay waarkayaan in niman ma garanaysaayay si kale ama qorshe kale wate marka midaas ayaan rabaa in la fahmo dadkan ka qaba xasaasiyadda marka laga hadlo qofka binaadinka xaq uu leeyahay fikirkiisa uu cabir kara oo dimuqraadiyadda inuu ku cabiro oo aan aragtideeda dhiibto oo aan isleeyahay sidii waxa loo rabay ama loo soo dagaalamay ama wax loo rabay wali lama gaarin dadkiina waa ku wada qatan yihiin meesha intaa dhexun baa wixiiba isku wada duuduubatay si fiican. Faisal, su'aasha lafdeeda markaad maqasho Somaliland maxaa ku soo dhaca maskaxdaada? Aad iyo aad baad umahadsan tahay wariye Cumar waa ku salaamayaa adiga iyo injineerkaba yadamaan bulshada Soomaaliyeed qiimaha leh ee barnaamijka Arliya maanta ku xiran iyo guud ahaanba Aero TV dadka inta badan naga daawada runtii anigu shakhsiyan markaan ka hadlayo waxa weeyaan Soomaaliland markaan maqlo waxa maskaxdeeda ku soo dhacda ama deegaanadkii weesinaya bulsho kala aragti iyo kala hadaf ah bulsho kala joogto laba buur kala saaran bulsho qaybina sidii lixdankii u fakareyso qaybina uu fakareysa 2022ka waxa weeyaan magacani runtii waa magac uu gumeysi bixiyay marka laga hadlayo Somaliland gumeysigina weyn ka hoos baxnay waxaanu noqonay dad xora oo runtii waayuhooga iyo aayuhooga iyo noloshooda ka mira dhaliya waxaanu noqonay dad hadaf iyo heegsi sameysta waxaanu noqonay dad Soomaalinimo isu hilowa waxaanu noqonay dad wax badan oo ka magnaa dib u helay nasiib darro maanta tii lixdankii ayaa wali taagan lixdankii waxay ku saleysnayd aragti ah aynu Soomaaliland midowno iyo dad qabay Soomaaliland ma midoobayne halkaan aynu sii joogeynaa wax waliba waxay ku haboon yihiin in lagu saleeyo taariikhda taariikhiyan marka laga hadlayo
gobolada maanta shanta ah ee Soomaaliland maanta loo yaqaan ee bulshooyinka kala degan ama kuwa fursada ee nin waliba wuxuu soo maray waayo adag iyo taariikh waxa jira dad gumeystayaashii san cadaalaha iyo san madoobaha yaani 500 sano la dagaalamay waxa jira dad 100 sano la soo dagaalamay waxa jira dad gumeystaha qudhiisa la socday ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi degan waayuhooga marna si fiican isaga ma aysan wareysan waxa ka maqan cidda ay ku maqan yihiin waxa ay gudooda ku kala maqan dhismo weydiin lixdankii iyadoo la kala dhumanayo ayaa Greater Somalia la noqday oo Soomaaliye la noqday koobii 90kii dad gooni ah ayaa aragtay iyo fakaray qabaan yaani dadkii kale isku soo dhaweeyay way jiraan dad iyo ku raacay laakiin madal loo dhanyahay oo la miir qabo oo dadka aayuhu kaga tashadeen oo in la go'ayo iyo in dhinac loo socdo iyo in Soomaalila la joogayo yaani xeer iyo nidaam wax la dagsaday ma jirin waxa la ahaa habqan iyo yabqan iyo dul jiif oo dhulkii haysto iyo dayday iyo mooryaan sidaan uga badbaadnaa ayay ahayd tiiba marka maanta wax la soo gaadhay 30 sano hadii la soo gaadheyna wax badan ayaa qasaaray wax badanna bulshooyinkan way qabsadeen marka aniga wax ku soo koobayaa qodobkaygan hore dadku wali waxay u kala fadhiyaan aragtiyo aad u kala fog aragtiyo aanan midna midka kale u tureynin aragtiyo aanan u wax heerinin oo aanan qof waliba oo halkiisa ku naban yahay oo sida jinaa amarku qofka qaniino in la gooyo mooyee aanan go'in ayay aragtidaas wali maanta ka jira marka waan ku soo noqon doonaa insha Allah si fiican su'aashayda labaad waa taamba u dhawdahay Faisal raxmada engineerka ya iskale Somaliland Somaliland umro waxa iskale dadka deegaanka dega hayb walbo yihiin ba ayaa dhulka iskale Ilaahay baa subhanahu wa ta'ala ku beeray waa meeshu Ilaahay adduunka uga doortay in ayagu ku noolaadaan dadkaas oo ku wada nool si wada jira wax wada qabsiya xoolo dhaqato ah beeraley ah ganacsi ah wiil iyo artist ku ah iska kala guursada dadkaas ayaa meesha ku dhaqa laakiin haddana markan taada aad ka dhaqaaqdo ayaa dhanki siyaasadii ayaa dad kale ay mujra habaabinayaan oo ayagu program kale ku sameysanayaan iyagoo ku awrkacsanaya ama wax kale ku raadinaya ayay dadkii kale iska dhigayaan iska xigsiinaya iska xigsiinaya sababta iska xigsiinayaan waa sababta ilaa hadda aan garan laanahay ma garanaysaa dadku dhana ay ku wareersan yihiin waayo dadku meel bilahay wada dajiyay daaqsin baa ka dhaxeeya kalluun bay meel ka wada qaataan waxay wada leeyihiin beero wada leeyihiin waxay wada leeyihiin xoolo wada leeyihiin dadka saas ay wada la meesha Ilaahay ku beeray cid cid ka qaadi kartaa ma jirto cid cid ka riixi kartaa ma jirto laakiin waxaad moodaa still in xitaa taaba la isku haysto la rabo dad khaas ah in dhulkii laga rabo oo ma garanaysaa la barakiciyo siyaabo badan iyadoo loo barakicinayo hadday tahay in dhaqaalaha lagala dagaalamo hadday tahay inay kalluun ay soo saartaan oo lagala dagaalamo hadday tahay inay bayacmushar samaystaan oo lagala dagaalamo oo ah nooc min al-irhaab ah nooc argagixin ah oo dadka la rabo meesha Ilaahay ku beeray si ay iskaga yaacaan Soomaaridu waxay ku mahmahadaan nin wey tag labadhaadu wuxuu ku taga ayaa la tusaa marka waa xirfadahan ay ku shaqeystaan gumeystayaashii ama laga dhaxlay ee dad meesha degan oo rabo inuu magaran sa khiyaamooyin kale uu kaga raro dhulkii ay lahaayeen marka dadkaasi meeshaasi dad baa wada leh oo midba Ilaahay inuu ka siiyey ama ha u kala badnaato ama ha u kala yaraato laakiin intii nin walba Ilaahay uu ka aaminsan lahaa intuu Ilaahay sii baa la rabaa in dadkii kale laga riixo wuxuu waa ka bax su'aashaa Faisal yaa iskale bas la dhismaa waa hagaag runtii injineerka si fiican ayuu u qeexay anigu dhinac kalaan ka joogsanayaa lahaanshaha marka laga hadlayo sida Cumar sheegay dadka degalka yaala ayaa horta Soomaaliland iska leh Soomaaliland marka ay tahay magac iyo deegaan iyo geography waa dhul la wada leeyahay oo la wada degan yahay nin marti ku ama jiro laakiin waxaa jiro xanaanka wax loo agaasimo ama wax loo maamulo anigu waxaan aaminsanahay laba Soomaaliland baa jirta midii waxa weeyaan waa sida sharciga ah ummada yani markay xurriyadda qaadatay dimistaha laga ogtahay bulshada Soomaaliyeed ee dhalay dhaseed ahayd ee walaalaha ay meesha wada deganaa tii yani ay xalayaan oo dhulkooda dib ugu soo noqday yani agaasinkiisa taasi waa mid Soomaaliland kala jirta oo qarsoon oo koox gooni ah kooxdani marka anigu kuma tilmaami karayo qabiil waxa ay leeyihiin
وكوح حضبان نظام كمركة الجيرة إياقا كسو حوما ووحو غستيدي سيقونيا وعارو صدا وكوح كاكوبان نمان رنتي آميسن إنه كو حضمان سيستم كأما نظام كيهيستان نمان آميسن إنه كو حضمان حضمان تنمالا سو أي كهيليان وحو لبو برشادة دقل كاتالا أي لادا وكوح آميسن إنه إياقو يهين ملكي لياشا دبتا iyaga ayaa wax maareeya iyaga wax xiriya iyaga wax xira iyaga caalamka la heshiya iyaga wax soo waarida iyaga bulshada kala hufa oo xalliyada waayuhooga iyo noloshooda iyaga jangooya kooxdaasi markaa waxay ka kooban tahay shakhsiyaad xaqiiqi military u badan tababar koobay iyo hanaankay u soo barbaareen shakhsiyaad qaab military markii hore dowladda Soomaaliya yani ay wax bartay kadibna wacad ku maray ama nidaam ku galay gobolada waqooyi inay ka abuuri doonaan nidaam u gooni ah oo xididaysta oo qofkii ka hor yimaadana la ceebeyo la cibaareeyo la eriyo la xiro la yani dibaatooyin badan loo geysto dabadeedna si ay u noqoto dadku ay u noqdaan dad midiidina oo keenadaasi aanan dhinacna uga bixin dabadeedna dadku marka ay daalan bilaaadanku marka dhibaatooyinka laga badiyo oo la daranyeeyo oo la diihaleeyo oo la gaajaysiyo keenada way ogolaadaan isbeddelkoodu uu adag yahay inay isbeddelaan dadku markay heerka gaaraan bulshada marka Soomaaliland maanta iska leh waa kooxda kooban dabadeedna u gacan haadiyay gobolada loo yaqaan Sool iyo Sanaag iyo Awdal shakhsiyaad u dhashay oo inta badan jooga magaalada Hargeysa ama qaar dibad gal ahaa oo dibadda ka soo noqday ayay u gacan haadiyeen dawadana waxay u laqimeen ama waxay hoosto ka siiyeen tababar ama wax loo yaqaan laylin ku saleysan inay la fahmaan qaabka ay doonayaan inay u maareeyaan shakhsiyaadkaasi gobolada ka soo jeeda kama hadlaan dibindaabyada kama hadlaan dhibaatooyinka goboladooda ka jirta mashruucda iyo nidaamka la jangoynayo kuraasta dhinac bay ka fadhiyaan laakiin oomale ka yani oomale karti ama awood oomalaha inay qayb ka noqdaan bal in hata meesha ay ka yimaadeen ama halka ay ka soo jeedaan mashruucda wax loogu daro markaan waxaan leeyahay qodobka wax soo koobaya iyadoo halkan qodobo badan aan ku hayo koox gooni ah oo cidna u tureynin oo aanan qabiilna ahayn meelna ahayn isirna aanan sheeganin ayaa horta Soomaaliland iska la yanaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tiraahdaa isha Cali kala loota Soomaaliland qaabki cid iska lana qaabki loo dhaqmayo ayaad ka dhigtay aad ka dhahan karaysaa si fiican bal kala oo Soomaaliya wax ka kooban tahay shan gobol bay ka kooban tahay shanta gobol ee ka kooban tahay waa Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer en Sool iyo Sanaag iyo Awdal hal iyo jeer wax lagu tilmaamaa gobolada darafyadu hal iyo jeer en siyaasadaasi saas sheegteen de waa loo laqibaan een hadda caruuro laga soo xiray 26kii jun xuskii mataqaana sanad guuradii mataqaana 2006aad ee markii calan Soomaali laga taagay qoyga mandhur Soomaali laga taagay ee gabdho iyo wiilal baa laga ka soo kala xiray Sool iyo Awdal laga soo kala xiray waxa calanka ku dabaaldegay dadkaasi waxa lagu soo xiray ee waxa lagu soo xiray Mandheera kuwii boor waxa lagu xiray Geebiley waxa lagu xiray Mandheera een waa maxay sababta een dadkaasi saa lagu gelay dhalinyartaasi hablaha wiilasha saa lagu soo galay ee dhulka lagu soo xiray gobolladaasi miyeyna Soomaalilanta la sheegay kamid ahayn miyeyna lahayn maxkamado miyeyna lahayn mataqaanay een saliga boolis jail miyeyna lahayn sida wax jiraan Faisal anaa ku soo noqday waa hagaag runtii waxa weeyaan waxa la yiraahdaa hadii aad doonaysid bulsho in aad xanato qalbigooda iyo aragtidooda waxa loo abuuraa wax la yiraahdaa cadaw bulshada waa inaad cadaw u abuurto oo tiraahdo wariyar ah cadawgaasi horta ino saaran ama hubka ino soo siita ama dabaabada soo shito waa inaan la dagaalano bulshadaas marka waxay ku dhaco wax loo yaqaan hawtul hamag waxay noqdaan dad aanan xisaabtamin oo aanan fakarin oo aanan miraha daray hadii quranka ku jira aan iska eegin dadkii marka tan iyo 2019kii ama 30kaas sanaba dadkii waxa ku socday wax loo yaqaan dhafoor goror yani brainwash baa lagu sameeyay brainwash kaasi aan dhafoor gororka waxa hoos socday wax liyada cabsigelintaas oo ku salaasan mid dhaqaale iyo mid nololeed yani dadkii in dhaqaalaha laga la dagaalamo san horu sheegay oo la caburiyo oo la gaajaysiyo
oo suudaankii laga dhigo inuu jeeb maran yahay oo siyaasigu uu noqdo mid gacantiisa aysan daalin ama jeebkiisa uusan maxalliyada mar walba la xisaabtamo iyo cabsigelin ku salaysan argagixin ciidamada loo samaystay. Ciidamadaasi waxa weeye waa ciidamo dadka u daata guryaha ugu soo daata, waa ciidamo dadka meel kasta oo aanan munaasib ku ahayn dadka ku bahdilo ku xira. Waxaan aragnaa booliis hablo yaryar magaalada Hargeysa ku dhex darbaaxaya, waxaanu aragnaa booliis inama yaryar oo Soomaaliya toosay magaalada Boorama dhexda ku dhex qaadaya xabad la dhacaya. Waxaynu ognahay tii iminka ka dhacday afaafka hore ee magaalada jaamacadda Cali. Marka goboladaasi maxkamado way leeyihiin, booliisna way ka jiraa, xabsiyana way leeyihiin, laakiin xabsiga marka qofka maxbuuska waxaa jira wax layaada eedaysane iyo qof eedaysane, yani waxa qofka intuusan eedaysanaha noqon waxa weeyaan wax loo yaqaana dambiile. Hadduu dambiile yahay qofkani, dembiga iyo nidaamka waxaa qofka la geeyaa meesha uu sharci iyo maxkamad dhab ah ay ka jirto. Laakiin maxkamadan iminka ama racfaan ha noqoto ama mid madadi ha noqoto ama mid militari ha noqoto, intaba kooxdaasi u adeegaan. Tusaale hadda usoo qaata magaalada Buurama, saddex maxkamadood baa ku yaalla. Saddexda maxkamadoodba ragga fadhiya waxay u adeegaan yani kooxdaasi aan sheegay. Kooxdani marka marnaba lagama hoos bixi karayo oo dhaqaale ahaan loogama xoroobi karo oo siyaasad ahaan loogama xoroobi karo oo awood ahaan loogama xoroori karo ilaa bulshadaasi ay noqdaan bulsho waxaan lagu haysto ama loo haysto ama ay yihiin yani kab yani iska reebi karayo. Hadalkayga marka waxaan kusoo gunaanadayaa cabsigelintaasi waxaa qayb ka ah in dadka laga dilo garaadka iyo maskaxda. Yacni qofka marka caruurtiisii ama ubixiisii inta la guro lixdan ka mid ah ama konton ka mid ah jeelal fog loo geeyo, hooyada iyo aabbahaas waxaa lagu sameynayaa maskax dil iyo hanjabba lagu sameynayaa. Hooyada iyo aabbaha waxay u nuglaanayaan in caruurtooda ay hacuun noqdaan, inay caruurtooda doqomo noqdaan, inay caruurtooda kuwa duufla noqdaan, inay caruurtooda yacni ay noqdaan dad habrada oo habrashadaas ku barbaara oo aan madaxooda sare u qaadin. Waxaa marka loo xirayo oo dadka halka loo geynayo waa fariin loo diray waalidiinta, qofka suldaankiisa la xirayo, qofka siyaasigiisa la xirayo, qofka odaygiisa la xirayo. Waxaa jiri jir wax leeda xeerin bulshada qaar birmageedaha jirta oo aan xabsiga iyo birta loo quulin. Dadkii noocaas ahaa dhan baa la xabsiga la geynayaa, waa la bahdilayaa, waa la fitishayaa, guryaha loogu soo gelayaa, basaasiin baa dhex fadhida. Waxaasna waxa loo abuurayo cabsigelin, argagixin, in la argagixiyo, dabadeedna qofkan inuu waayo meel uu cararo, meel kasta uu damco inuu maanta bulshada uu wax weydiisto ama kaalmo ama caqli ama sidee uga baxaa. Waxaa hor taagan kooxdaasi dad u shaqaynayo. Marka goboladaasi xaqiiqdii dadkii u dhashay ee deegaanka lahaana waa dad taariikha badan iyo waxyaabo badan loo geystay, waxyaabahaasina iyagoona weli ka soo kaban ayaa haddana warmo kale dib loogu tamtoomay. Marka waa dad ay wada warmo ka likaysan yihiin dadkani. Marka insha allah intaasan kaga baxayaa. Isla su-aasha laftiida injineere su-aal aad u wanaagsan cumar. Horta aragtideyda aniga waayo markaad rabto dad in barnaamij laga dhaadhiciyo oo lagula dagaalamo waxay ahayd nidaamkan meesha jira ama ka jira ama nidaamka ahi inuu dadkan uu sameeyo shaqo abuur dadkan gobollada darafyada si ay u aaminaan Soomaalinimadan iyo huuhaada la sheegayintii qofku waa inuu ku aamino, waa in dhaqaale ama shaqo ama wax loo siiyo. Dadka gobollada ka baxa gobolka Soolis kaba kaale isagoo jaamacadii waxaasba ma sii lahaba, walow dee wax yaryare ay jiraan. Haddana gobolkan awdalo jaamacado badan iyo arday badan timaaday joogaan. Haddana dadkii markay iskuulladii dhammeeyaan shaqo dowladdii kama helayaan oo inankii ay ka itixaanka sareeyeen ama inantii ay ka itixaanka sareeyeen ee beesha dhexahay ba madax u noqonaysa ama shaqo helaysa iyagii waxba ma helayaan. Marka dadkii waxa ay ku qasban yihiin waxaan dee meel kale uga guuraan. Midda kale ee meesha talba ah dee calankan buluugga ah ee dadka lagu qaqabsanayo in la yidhaahdo la jiifiyaano bannaan, la toosiyaano bannaan waa khalad barwarka, waayo nidaamkaasba madaxtooyadiisa laga xusay 26 kajum. Walow lagu xusay calankan kale lagu xusay, laakiin aan lagu xusin kii buluugaha. Taa macnaheedu waxay tahay ayna tusaysaa in ay
aaminsan in dadkii 22 June ay Soomaaliya gobnimada Ingiriiska waqooyi ka qaateen halkan in calankii ugu horeeyay laga saaray marka dadkii waxay u baahan yihiin wax u sheega ama wax u bayaamiyay laakiin in la iska xidho oo waliba inta la xidho meel fog la geeyo tii waxa u tahay qof bini aadama oo waliba aan dambiilahayn oo eedaysana ah in sharaftiisi Soomaalinimo ama sharaftiisi awdalnimo ama tiisiisi dadnimo lagu xadgudbo waxaasna waxa u baahan tahay in iskaga yimaado oo dib loo eego waayo waan ognahay dhulkani joogno qof markuu dambi galo meeshu ka galay ayaa eedaysan u yahay marka dambiga lagu helana deegaanka uu ka galay ayaa lagu xidha macnaha halkaas waxay kale u iftiiminaysaa nimankan beesha dhexe jooga inaanay aaminsanaynba systemkan iyagu samaysteen ee awdal ama gobollada darafyada ka jira oonay ku kalsoonayn wixii markaa rabash sameeyey uu qaadanayaa ay meel la tegayaan marka taasina iyagii ayay ku tahay ceeb iyagii ayay ku tahay kalsooni darro iyagii ayay ku tahay sharafnimo darro waayo nin aan dowlad baanahay haddana dowladdiisi aan aaminsanayn dhulkay ka howlgalaysa su-aashaas aan uusan looga jawaabo garan maayo marka waxa odhan lahaa dadkaasi aad qabateen ee durmageyda ah ee gabdhaha u badan deegaankooda ku soo celiya si kale wax ugu sheega haddii aad rabtaan inaanay systemkiina ka hor imanin wacdiya si kale wax ugu tusa shaqa abuur u sameeya de sida kuwa kaleba aad u dhiirigelisaan u dhiirigeliya meeshan waa igwati in dadku ay sinaadaan sinaasha haddii la waayana wax soconaya adduunka korkiisa ma jirto maraykanka hadda aan joogo cadaan iyo madowbaa isku haya cadaankaana ugu badan uguna aqoon badan haddana madowgii sinaashu ku dagaalamaya maalin kasta waxnu samaynaya madowgii la cadaadinayay ama dhibaatada lagu hayay day waxay keeneen iyaguna inay kaba sii daraan oo ay magaranaysa markii waxba baran waayeen iskuulladii loo diido inay dambiilayaal wada noqdaan oo ay markaa ay sameeyaan falal lidi ku ah amniga marka dadkan haddii qorshe loo samayn waayo falal calan baad sheegaysaay falal kale oo amniga lidi ku ah ayaa iman doona marka dadkan waa in intii la xidhi lahaa wax kaloo bedelkeyga shaqo abuur waxyaalo kale loo sameeyo ama xitaa ganacsi abuur loo sameeyo laakiin nin laga xidhay dekadiisa ilaa inuu kaluun kala soo baxo tiyo lagu hayo inuu kaluun kala soo baxo haddana suuqa ugu fadhiya waa su-aal meesha taalla in laisweydiiyo marka taa waxaan u malaynayaa dadka systemka jooga ee gobolladan weliba matala anugu odhan maayo waa dad ay dadku doorteen oo ay dirsadeen waa dad lasoo xusho oo selective ah oo nidaamkaasi ay soo qaataan kolba ninkiiyaga hayin u ah ninkii ay ka arkaan inuu yahay nin kartile ama diidan ama wax dee damiir leh ma soo xushaan marka horena marka kuwaasina kuwa dadka matala maaha waa kuwa calooshooda u shaqaystayaala weeyaan waxay meesha u joogaanna waa ubadkoogu siday u noolaan lahayeen waa ka baxay si wanaagsan gabdhaha iyo wiilasha la xidhay gobollada laga soo kala qabtay dadkii ku noolaa deegaanka ku noolaa haddaynu ku horeyno gobolka sool odayaashoodii dhallinyaradoodii mowqif cad bay ka istaageen in dhartkaasi dulmi lagu xidhay gobolkaguna lagu soo celiyo gobolka awdal ilaa hadda ma jiro cid ka hadashay uu sheekh oday iyo aqoonyahan iyo dhallinyaro cid ka hadashay ma jirto waa maxay sababtu sababtu waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan dadkan waa traumatic waa dad madaxa laga garaacay la abuusay dadnimadoodii lagu xadgudbay sharaftoodii lagu xadgudbay sida la doono laga yeelo marka la doonona waa la xidhaa marka la doonona waa la sii daayaa yacni waxaa la sameeyaa sifo ah sifada ilaahnimada oo kale facaalun limaa yurid sifo kamida sifaadkii uu sheegtay fircoon oo kale baa meesha ka jira marka odaygu hadduu hadlo waa la xidhaya cid ka daba tagaysaanaa ma jirto kuwan meesha jooga ee systemka u shaqeeyana awood ay ku soo daayeen ama ay kaga hadlaan iyaguna ma leh waayo qofku wuxuu karaamo yeeshaa ama awood uu yeeshaa markay dadkiisu la socdaa ay dadkiisu ay midaysan yihiin siyaasiga ruuxiga ah siyaasiga saxda ah siyaasiga haladayga la waa ninkaas laakiin dadkan cidina lama socoto si systemka iyo nimanka qowlaysatadina way og yihiin marka waxba ka soo qaadi maayaan marka dadkii kale waxay la hadli laayihiinna waa sidaas marka qofkii waxaa la siinayaa inan yar baa loo shaqo geynayaa shaqo yaroo lagu guumaysto marka odaygi wuxuu leeyay inankayga laga soo heriyaa wasaaradda hablahay uu shaqeeya marka dadku intay meel suka eegayaan sharaftoodu way baaba-aysa xaaladda hadda ku sugan yihiin khatar weyn ayaa ku jirta oo waxaan uga baqanayaa inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cadaabo dayuusnimada ama ficilka xun ee doofaarka ay leeyihiin inay cadaab ku mutaystaan ama sheekh ha ahaadaan ama aqoonyahan ha ahaadaan ama jinni kale ha ahaadaan waayo ilaahay baa kaa dhigay hoggaan
adigoon cidna hoggaanka adiga baad istooratay waxa tiraana dadkayga leader u ah ama ugu noqo siyaabaha doontid ama diin ugu noqo ama oday dhaqameed ugu noqo ama aqoonyaha ugu noqo ama siyaasi ugu noqo marka waa inaad dadkaagii aad markii dhibaataysan yihiin aad dhibaatadooda ka hadasho kamay hadal ilaa hadda marka asool waa laga hadlay waa laga cawday hargeysa dhexdeeday ka hadlay nimanka siyaasiyiinta ay joogay waxay ka hadleen laascaanood bay ka hadleen si qurux badan oo xushmad leh bay uga hadleen dee codsigoogii way geysteen dee wakaas dadka kale waxa weeyaan dadka awda jooga inay hadlayaan uma muuqato waayo waa dad ma garanaysaayey iyagu meel sokay wax ka eegaya waxana ay eegaan waan garan waayey ilaa hadda anigu waa inaan research sameeyo waxana ay xiriiriyaan waa inaan baro waa ka baxay si wanaagsan Faisal su'aasha laftida horta runtii waxa aad buu maasayay injineerka xaqiiqda waxa weeyaan waxa la ilka dhiig la barna waa la barna waa la laqaa wax badan waxyaabaha qaar weynu qarinaynaayo ma sheegi karayno oo basha ma marin karayno faraqa u dhaxeeya labada gobol ama sababta waxa keenaya anigu waxaan aaminsanahay dibindaabyada iyo dhibaatada ugu badan waxaa laga bislayaa awdal gudaheeda shacab siyaasiyiin aqoonyahano odayaal isku xiran oo gacansaar fiican la leh kooxda aan sheegay ayaa bisleeya oo karkariya dibindaabyada iyo dhibaatada gobolka awdal laga wado nin ku mushaar qaato anigu waxaan aaminsanahay qolyahaasi waxay la micno yihiin amison amison waxaa la joogtaa soomaaliya waxay u joogaan wax layaado nabad ilaaliyaal waxay qayb ka yihiin diihaalinta iyo dibindaabyada ummadda soomaaliyeed waxay u yimaadeen inay ka hodmaan dhaqaalaha ee caalamka uu ku bixiyo odayaashan iyo siyaasiyiintan iyo shakhsiyaadkan gobolka awdal amison bay ka yihiin iyagaa abuura mataqaanaa in dhallinyaradan iyo dadkani la guhaadeeyo oo la ciiro iyagaa abuura odayaashan iyo kooxdan ee awdal joogta waxa ay bisleeyeen ee ay karkariyeen ayay hargeysa geeyaan waxaan aaminsanahay ninka askariga ee hargeysa jooga iska qayilaya ama sirdoonka ah waqti oo ma helayo inuu awdal waxa ka dhacayo dhegadhegeeyo laakiin waa loo soo bisleeyaa dabadeedna halkaasaa loogu keenaa dabadeedna wuxuu siiyaa in mataqaana markaasi in waxay doonaan la sameeyo bulsho waliba waxay leedahay in xun oo ku dhex jirta waagi hore dad yooga soomaaliyeed dhaqan umaysan lahayn qofka xun inuu halduur noqdo dhaqan umaysan lahayn halduurka ummadda ama culimada ama siyaasiga ama hogaamiyaha ama qof walba oo dee hal abuur leh inuu bulshada dhexdooda ka dhex noqdo basaas ama midba ma diidina ceeb bay ku ahaan jirtay qofkaasi ama waa la dili jiray ama waa la yakeyn jiray ama waxa weeyaan waxaa lagu sameyn jiray waxyaabo cibaare iyo ceeba suuna mar danba u sameyn laakiin maanta waxaynu haynaa odayaal siyaasiyiin dhallinyaro haween yacni waxyaabaha ay ka shaqaynayaan weliba iyagoo u shaqaynayo dowlado kala duwan u shaqaynayo ayaanu haynaa kolka waxa weeyaan bulshadu marka ay gaadho heer walaalkiisa iyo adeerkiisa iyo inaabtidii iyo habarwadaagtiisan dhibaatada wada inuu ku daawado bulshada markay heerkaa gaadho arrinta markaa waxay noqonaysaa arrin aanan loo caalhelin waxaan qabaa marka aniga saddex qaybood baan ree awdal aniga u kala saarayaa ama awdal iyo waqooyi galbeed dadka gobolkan degmadan gabiley sidaa uu sheegay injineerka waa shan gobol anigu shantaa gobol baan aaminsanahay degmada gabiley waqooyi galbeed ka tirsan iyo awdal qolyooyin waxa weeye waxay aaminsan yihiin in la cumarow in la cafiyey oo la saamaxay ayay aaminsan yihiin qolyahaasi gooraya ayaan waxay usoo taagan yihiin ay usoo joogaan cafiyahaasi kaa cafiyey inay marxabaysiiyaan inay ka farxiyaan inuu noqdo qofkaasi iyaga cafiyey qof goor waliba mataqaana ku qanacsan oo madaxa u salaaxo oo aamina waxay joogaan jaamacadaha waxay joogaan xafiisyo badan waxay ka mid yihiin bulshada qolo waa qolo dantooda wadato oo hadba nidaamkii yimaada u sacbiya waxaan ku xasuusinayaa muuse biixi intaana maftaaxa loo dhiibin awdal way gilgilatay waxaa la lahaa dhiigi cab weeyaan ma ogolaan doono dhulkeenna ma imanayo maalintii maftaaxa loo dhiibay wadayaar ilaa dilaa kuyii loo galay dadkani marka dantooda wata waxay dantooda u wataan marka danta marka laga hadlay danta waa seeta la yidhahda laakiin dantu hadday gaadho inay cawradaada bannaanka keento ta dan ma aha ta waa doqonnimo waa hacoonnimo waa nacasnimo halka uga hoseyso qolada saddexaad waxaa ku dhacay jahwareer waa qolo jahwareersan mar jabuuti bay taageeraan ismaaciil cumar geelo waxay u sameeyaan barnaamij bay boorama ugu dhex sameeyaan mar waxa weeyaan jigjigay u duulaan oo jigjigay waxay ka sameeyaan barnaamijyo mar hargeysay joogaan
meel allaala meesha inbeel ay ku tirsan yihiin lama garanayo waxay qayb ka yihiin bulshada oo nooc waliba leh saddexda kooxood marka qolada la cafiyay qoladan jahwareerku ku dhacay iyo qoladan dantooda wadato iyagana intaasba waxa u aaba ah oo hoggaamiye u ah shakhsiyaad aaminsan inay kaadi u soo cabeen dhulkan awda laftooda shakhsiyaadkaasi oo qasriye iyo guryo waaweyn looga dhisay Hargeysa Hargeysa fadhiyaan maalin allaala maalinta awdal wiil ama gabadh ama oday uu hadlo abuur bay afka ka daayaan halkaasay ka soo caraatumaan halkaasay ka soo diraan canaan halkaasay ka soo diraan gaadiid iyo ciidamo ka soo diraan kolka dadka noocan marka ay noqdaan cumarow waxaa ka luma majaraha ka luma waxay u nuglaadaan inay qof walba ay u noqdaan yacni hayin inay u noqdaan marka caruurtan iyo hablahan la qaaday ma dhici karayso dhaqanka soomaalida yacni meelna kagama taalo yacni haddii uu qof gardarroodo in gardarradaas magaalo dhan ku daawatay 60 qof magaalo ay 1.5 million ku nooshahay ayaa 60 qof la qaaday 60 qof ayagu arkaya la qaaday waxay noqdeen marka dadkii macna la ogisida bahasha la ogisiliyada markuu yacni waraabaha ama libaaxa ilmaha yar ka qabsado iyagoo malaayiin ay daawadaan kolka gobolka Sool oo aad carabaabtay gobolka Sool waxyaabo badan oo waxaa jira oo dhaqan ah oo badbaadinaya iyaga oo halkan ka suulay ayaa jira Soomaalidu waxyaabo waxaa jira dhaqan ay u leedahay meelaha qaar uu ka suulay waxyaabaha suuliyana waxa ka mid ah hab dhaqanka qofka marka uu barxamo aqoonta ay ku barxanto dadka shisheeya gacansaarka uu ku barxamo nolosha qofka oo hayin noqoto ku barxanto waxyaabo badan marka ay ku kala duwan yihiin gobolka Sool iyo halkan waxa marka qodobkaygana aan ku soo gunaanadaya gabdhahaasi la qaaday ee cawrada ah ee meela aan la garaneyn la geeyay ee wixii doono lagu yeeli karo ceebtaasi ma saarno un wiilka iyo gabadha ama hooyada aabaha dhalay dhammaan bulshada gobolka ku nool oo macna kala duwan sheeganaya ama kaalimo kala duwan ku nool ku jira ayaa horta ceebta iyo cibaarada saaran tahay laakiin gabdhahaasi iyo dadkaasi waxay noqon doonaan kuwa guuleysta ayaa noqon doona anigu san aaminsanahay si wanaagsan waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka halkaan naga daawanaysaan waa Airo TV Live waan kulli waan ku waxaan ugu dhownahay gabagabadii ku dhownahay waxa ka jira goobo degmada Lughaya iyo meesha la yiraahdo degmada la yiraahdo Wajale dhul ballaarsi baa ka jira waxaan aragnay degmada Lughaya meelo ka mid a oo hole loo daldalay oo degmooyin la daldalay oo aan doorasho ka dhicin diiwaangelinaana ka dhicin imaanidooda waxaan arkanay in dhulkii la gubay oo dadku ay ka cabanayaan beeraleydii cabanaysa xoolo dhaqatadii cabanaysa oo xataa xoolihii la gubay Wajale banka Wajale waxa ka jira sid lagu xiray hore ciidanka nuuxtaani nuux baasta uu leeyahay baa ayaa loogu xiray maxaan ku raasaliga looga sameeyey imikan dhul ballaarsi cusub baa la sameeyey waxa la yiri dhulka intaasi oo deegaanka maxaan ku raadayay gobolka awdal ka mid ah ayaa la soo xiray oo saaran laga dhigay oo sirig gaabiy baa lagu xiraya dadka reer awdal ma ku baraarugsan yihiin dhulkaasi Lughaya iyo maxaan ku raadayo dhulboob ka socda iyo Wajale injineer cumarow waxa weeyaan dadka reer awdal ma ku baraarugsan yihiin su'aashaas jawaabteedu waa maya markaan inta iska sii bixiyo si faahfaahiyo dadka reer awdal iyo qudhooda ayaa laba ah qayb darafka ah oo dagaalanta iyo qayb gudaha ku jirta oo iyagu dagaal iyo dadna aan la ahayn ood wadaag oo iyagu waxba ka garanayn hawsha kalana socon marka dadka gudaha ku jira kuma baraarugsan oo iyagu boorimo uunbay ku soo urureen oo dhulkii kale lahaayeen oo dhan way ka tanaasuleen si Ilaahay ay ugu tanaasuleen iyadoo ciidana ku qasbin bay ka soo tanaasuleen waxayna yimaadeen buurame Itoobiya ay ka soo tanaasuleen meel walba ka soo tanaasuleen marka kuwaasi duruufta ka jirta Lughaya iyo Wajale waxa la waxay ku yihiin ma jirto kuwaasina waa kuwa siyaasadda u badan iyagoo qudhoodu ama Hargeysa wakiilada uga ah gobolka oo waxba kalama socdaan laakiin qaybta reer awdal ee arrinka u taabanayso waa qaybta degan Gebile dadka degan Gebile khaasatan abtirsiintan lagu kasoo jeedo Bahaber Aadan kadib Buursi Maxad Cabse ayaa og
dhibaatada meesha ka jirta walow bahamar aadan la isku dayay in laga raro haddana dad way suurtagal weyday mana dhacayso oo waxa weeyaan bini aadan ilaahay baa meesha ku abuuray si walba oo la isugu dayo in laga raro dhul ballaarsiga lagu sameeyo waxa buuway ka socon waayey marka hadda doorasho dhacday doorashadii baa haddana dadkii iyagu online ka soo galay baa la yidhi meeshan kamaad sajilnayn ama registration kaagu ma ahayn oo ah nooc kale oo qabow oo ka mid a dagaalka dagaalku uu badan yahay maaha kan xuquuqda la qaato dagaal afkaa baa jira dagaal siyaasadeed baa jira waa noocyo badan dadka taas inay fahmaan marka dhulbalaarsi ha wuu jiraa lixdaa goobood waxaa la rabaa in Hargeysa bad loo sameeya la rabaa waa dhul aad u qurux badan dadkii lahaa laakiinse ilaahay indho uu ka indhasaafo ma arkayaan buurami jooga dadka dhul ballaarsiga wada anigu lama yaabin waayo waxaan la yaabanahay dadkii dhulka uu ilaahay siiyey ee dejiyey ee uu ku beeray ee uu kula xisaabtamay buurama ayay eedeen oo dhulkii kaloo dhan waa kuwa ka tanaasulisna sheeg marka waxaa la rabaa dadka in la barakiciyo dhulkooga in la qaato haddii aan mid ku noqdo oo dad badan ay isleeyihiin waliba beesha dhexeyadaaba dhul badan leh bal dib baan taa idigu iftiiminaya sidaan isku waafaqsan lahaan waan aaminsanahay shan gobol baan aaminsanahay inay gobollada waqooyi yihiin ama waxa maanta lagu yiri Soomaaliland waxaan la sasameeyey dambe anugu ma aqoonsani cidina igu qasbamayso inaan aamino shantaa gobol reerka ilaahay ku beeray meesha intay ka degaan dadka badidiisu ma oga intay ka degaan gobolka Sool de reer buu ilaahay dejiyo ku abuuray oo degan gobolka Sanaag reer buu ilaahay ku abuuray degan waa la wada degan yahay kaas haaf iyo haaf baa laga degan yahay gobolka Togdheer waa la degan yahay oo buuhoodla laga soo galayo laga degan yahay oo isagana waa la isla leeyahay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa hoos timaado de waa gobolkan ay degan yihiin reerahan Maxal Casan la yidhaahdo ama Bahasa Maroon la yidhaahdo ay degan yihiin Gebil iyo Ceel Sheekhi marka dabcan ha waa in la boobo dadkii waayo dadka gobolka jooga Somaliland ah sheeganaya wadarkaysa dhulkoogii sida loola wada degan yahay meel iskeedna ma laha xitaa waxay ku dagaalamayaan magaalada Hargeysa iyadii oo ay iyaga dhexdooda daandaan u kala fadhiyaan haddana reer ka mid a reerkaas waxay ku dagaalamayan inay magaalo khaasa yeeshaan magaaladana ay Gebeli ka dhigaan dadka kalena ay ka barakiciyaan saas weeyaan marka qorshuhu waa qorsho jira dadku inay sidaa u fahmaan si fiican Faisal su-aasha lafteeda saan hore u sheegnay dadkaasi waxa laga soo barakiciyey dad ahaan waa lasoo barakiciyey meelaha qaarkood oo dadkii baa laga soo barakiciyey iminkana waxa la rabaa degaankii dadkii in laga barakiciyo siday dadka ugu biraawsay arrintaas horta arrintu waa labo midna waa guban midna waa oogo Faisal u yar saa ugu jir khadka waa ku jira walaal magaca yar ka joogto ku soco ilaasow maxaad maanta kaga qayb qaatan dooda waxaan ka hadlanaa arrimaha dad la socotay waa la socdayiin cumarow dhammaantiinba waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka gaar ahaan aero t v oo si fiican u daasiisa ummadda beer awgal dhibaatadeeda iyo wa haysta oo aero t v aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda iyo Faisal Abrahamaba marka labaad hadalka waxaa saafay Faisal Abrahamaba saafay injineerka saafay waxa keliya ay soo geliya aniga laftigeyga waxa weeyaan si fiican ma lay maqlaa si fiican ku haa walaal maqlay ku saa walaal walaal hadalku uu yahay dadku hadday wax ku qaadanayaan Faisal baa hadlay injineerka hadlay mid baan raaci lahaa oo waxaan dhihi lahaa injineer meeshan barya ma taalo waxa weeyaan nimankani dhaqankan ay noola yimaadeen waxaa laynooga keenay Jabuuti iyo Itoobiya waa dhaqan xun oo aana waxweyga soo gelin qofka caawuradiisii laga hor qaado baahi lagu dilo maskaxda laga gumaysto waxa keliya oo inoo taala inaan Isaaqa Boorama layno kuwa Gabiro layno wax kale oo meesha inoo yaala oo adduun ah oo maanta inoo yaala ma jirto walaalyaalow anigu intaasaan akiidinayaa wax kale oo nabad oo inoo taala ma jirto reer Boorama kuwa maaragtay horgalka ah iyo qolada Boorama inoo dhex fadhida inaan layno keliya inoo hore dhaqankan dhaqan Soomaali ay leedahay ma aha waa dhaqankii ina ilay iyo dhaqanka Jabuuti waa dhaqan xun oo gumaysi ah nio cumaro waad maasan tahay iyo ere t v aad baan adigu maasan tihiin aad baan ku salaamayaa waa maasan tahay Faisal kusoo waa koo dhex gala ku soco say dadka ugu barawsan yahay arrintaasi dhulboobka horta runtii hadalka intiisa badan waa martidiisa waa la sheegay
anigu in yar baan ku dari doonaa een arintu dhinacna waa dhinaca gubanka oo waa dhulka xeebaha midna waa dhinacan ooga waa wajale een sideedaba laba arimood aan horto ma aaminsanay midii waxba la ima siin ama waxba la ima siinaya kelmadda ah anigu ma qabo een siyaasaduna ma leh walaal dadka siyaasadda marka laga hadlo wax walaal ma laha een cid airport-ku dhisaysa iyo cid dekad ku hagaajinayso iyo cid laami ku saarayso waddada ma jirto oo waxba la ima siin iyo waxba la ima qaban dhaqankaasi kama shaqeeyo carada edeg ama dhulka soomaalida kama shaqeeyo een midda kale ah yacni waxaa la yidhaahdaa inta badan guushaada waxaa la yidhaahdaa maye jabkaaga ama dhibaatada ku haysata inta badan looma saariyo cidda aad ishaysaan een carqaladaha ka jira lixda goobood oo daldalan maanta may soo bilaaban lix goobood baa la daldalay dadkii deganaana waa la barakiciyay xaquuq iyo xaq ma laha muddo ku siman da iminka intay somaliland jirto dadkaas xaquuq ma laha dhulkaasi dadkii deganaa waxyaabo badan baa lagu sameeyey abaaro la abuuray baa jiro waxaa jiro duufaano ku dhuftay baa jira daadad ku soo rogmaday baa jira yacni dadku marka ay masiibooyinka dabiiciga ah iyo masiibooyinka la abuuro ay isugu tagaan dabadeedna dowlad iyo nidaam iyo dad u damqaday waayaan dadka waxaa ku dhaca wax la yihahda nabaad guur oo dhulkana way ka guuraan way mooro duugmaan gobol deegaankaasi marka waxaan la socnaa waxaa ka socda qorsho weyn oo aanan haga hadda kusoo koobi karin qorshahaasi ay ku midaysan yihiin xukuumadda jabuuti ee ismaaciil umar geele hormuud ka yahay iyo saddex nin oo maanta maamulka somalilan yani inta badan hormuud ka ah afka lagama dhaho abeysu ku cuntay afka uma fiicnaa la yiri laakiin afka oori mayno nimanka gala ah nuux taani iyo maxamed kaahin iyo cornel muuse biixi saddexdaa nin waa saddexda nin talada sida dhabta uga go-do xaaladda iminka maanta ka jirta somalilan ama hargeysa ka jirta oo bulshada soomaaliyeed ee dhulkaa degan dibidaabyada iyo dhibaatada ku wada lixdaa goobood keliya ma ahan arintu gargaaro bari iyo geerisa iyo ilaa iyo lagu haya inta u dhexayso ilaa iyo farda lagu xid furfursado arrimo badan baa ka jira waxyaaba badan halkaanan ka sheegi karin baa ka jira ciidamaa degan siyaasiyiin baa degan odayaal baa degan waxyaaba badan baa halkaa ka socda arrintaasi markaa sidau uu sheegay walaalkay ee dadku dadkii ku baraarugi lahaa waa dadkaa la gaajaysiiyey ee la qirxiyey sideedana nin walba meesha uu degan yahay ilaahay ku beeray isagaa iskale mas-uuliyaddeeda waxa ka dhaca waxa lagu sameeyo iyo wax walboo ka yimid isagaa mas-uuliyaddeeda iskale dadkii marka halkaa mas-uuliyaddeedii lahaa siduu sheegay way hayaameen meel allaale meele u hayaameenna lama garan karo haddaan u yimaado markaa dhinaca oogada ee wajaale mashruuca wajaale iyo halkaa waxa ka jiro 1906-kii ayuu soo bilaabatay arrintan waa arrin u baahan in barnaamij gooniya laga furo laakiin waxaan leeyahay qofka bini-aadanka ah wuxuu xurmad ku yeeshaa waxa uu leeyahay marka uu dhowrto oo uu ilaashado oo uu noqdo qof mulkiile ah oo waxaan isaga inuu leeyahay uu garanayo laakiin qof aaminsan inuu marti yahay qofka ceelkiisa iyo beertiisa iyo meeshuu xabaashu awowii ku aansanaa marti ku dul ah hadde waxa weeyaan de cid kal cid markaa kheyr u helaysa ma jirto marka wajaale anigu waxaan qabaa dadkii lahaa deegaankaas ayaa gabay iyagaa heerkaa isgaarsiiyey iyagaa maxaa la yidhahdaa u seeta dheereeyey iyagaa ogolaaday in ciidan beertiisa la dejiyo halka ninka kale beertiisa uu yacni xilliga yimaadaba uu falanayo beertiisana isagaa ogolaaday in ciidan la dejiyo dadka soomaaliyeed cumarow ma kala awood badno anigu waxaan aaminsanahay qabiil soomaaliyeed oo qabiil qabsan kara ma jiro haddii uu qabiil qabsanayo dalkeenna mar horeanba dowladnimo iyo nidaam baa ma heli lahaynba waaba barwaaqan aaminsana hadduu qabiil soomaaliyeed inta qabsado waxaa noo horseedi lahayn nolol iyo waayo fiican laakiin soomaalidu garaadkooga iyo caqligooga marna kuma fikaro ama marna ma soo rogto inaa wax la hormariyo oo wax la beekaamiyo oo wax la wada yeesho oo haddii xataa uu doonayo inuu wax qabsado wax qabsigiisa ay tahay tan caalamka ka jirto laakiin waxaa jira wax la yihahda dhul boob iyo xaraas dhul xaraasho dhul la boobo dad la dibidaabyeeyo iyo dad intaa uu ka dhex shaqaysanay marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa cumarow arrimaha meeshaa ka jira waxyaabo badan oo waxaa jiro gadaal ka riixayo oo dowlado waaweyn ay dabada ku hayaan oo dhaqaalo badan lagu bixinayo oo han iyo himilo fog laga leeyahay ayaa jira dowladaha iyo arrimahaasina annaga waa ogna halkan kama sheegi karayno kolka waxaan kusoo gunaanadayaa qodobkaasi bulsho waliba waxay leedahay aayo u gooni ah dadku waxna way wada leeyihiin
waxna way kala leeyeen dadkii awdal ama waqooyiga galbeed ku noolaa ee duriyada arliya waxa isaga laaqmay dhibaatooyinka uu gumeystaha u geystay darteed waxay leeyihiin oo u goonida ah iyo waxa ay bulshada kale Soomaalida leeyihiin taasa marka waxay sababtay inay noqdaan dad daadkii soo rogmadaba Soomaalida kale oo ma galo daad kasto soo rogmada ra arliyoon buu soo gala sababtu waxa uu heeyaan iyagaana marnaba ku dhireenaynin waxay leeyihiin waxa kale inay kala sooraan oo kala saafaan oo kala nidaamsadaan oo dabadeedna wixii xeer iyo nidaam loo kala sameysto inta saaka gabadha ee waxaan ku jiraa gabagabadii runtii gabagabadii waxaan qofka soo waxaynayaa hal daqiiqo engineer 1 minute baan ku siinayaa maxaad halka u aragtaa adu barka waxa meesha ka dhacay waa sheegteen sideed ma taqaan maxaa halka ku hal wadan soo koob ee waa sax umar ee halka waxaan u arkaa ee bulshada halduurkayga haday tahay siyaasi iyo haday tahay oday diimeed iyo haday tahay oday dhaqameed iyo haday tahay aqoonyahan inay dib iskaga kulmaan oo ay dib ay ugu sameeyaan dib u eegis waxa maamulkan laga sugeeyay loogahanka weynaa iyo waxa lagala kulmay si ay markaa u soo saaraan xaqiiqadii ay u ogaadaan taasi waa mid laakiin haddii kale ay taasi suurtagelinin waxaan u malaynayaa dadku inay nidaamka ay ka joojiyaan wada shaqaynta oo sida Faisal ba sheegay cid ka adag ma jirto cid xoogi kartaana ma jirto ay dadku iyagu si walba ay wax ku heli karaan ay xaqooga u raadsadaan waayo dadku waa dhibanayaal waxa uu yahay systemka iyo ashkhaas iyo nidaamka meesha ka jirta ashkhaasta haba ahaato ashkhaas reer oo dal oo calooshood shaqaysteyaala ama ha ahaato ashkhaas meesha dhaxaba ha ahaato iyadoo dadku isku wada jirin haddana dadku waa inay iyagu ka dagaalamaan nidaamkaas oo ay ka gelgishaan waayo waxay Soomaalidu tiraahdaa geel jira geel waa wada jirtaa waana kala jirtaa Soomaaliland waa la wada leeyahay waana la kala leeyahay marka adigu waxaaga ka shaqeyso inaad dhaqaale samaysato wadoogahay waxa lagaala dagaalamay ilihii dhaqaalaha waxaad u baahan tahay ilo military inaad samaysato oo mustaqbalkaaga wax u samaysato dadkan waa inay dalo yeelo dadkan waxaad moodaa dad iska indhala oo iska raacayo kulba meeshii durbaan marar iyo sacab laga tumo iyagoo wax heshiisa adoomaasantay Faisal 1 minute baa sidaa maxaa soo koobilay halka uu badan yahay laakiin aanu mid baan soo gundhin insha Allah soo gundhisa halka ugu muhiimsan waxa weeyaan dadkan inay la yimaadaan waxa iyaga leeyihiin qofku marka uu wax uu leeyahay ay jirto wuxuu helaa ixtiraam wuxuu helaa adduunyo wuxuu helaa nolol wuxuu helaa inuu gaashaan buur samaysto mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale laakiin qofka hadduu waxba lahayn umarow qofka hadduu waxba lahayn cid bila aadana oo soo dhaweysanaysa oo wax yani ila qofka marka aad soo dhaweynayso oo aad ixtiraamayso oo aad yani qiimihiisa iyo maqaamkiisa sare u qaadayso waa inay jiraan wax aad ugu xilanayso 2 million oo qof oo gumeystuhu 3 wadan u kala qaybiyay oo gumeystuhu bid cad oo Faransiis iyo Ingiriis iyo San Madoobaba leh madaxa ka garaaceen oo dileen oo dabindaabi ku sameeyeen oo kala xireen way adag tahay inay ka badbaadaan qaabka afrikaanka ama wadamada geeska afrika sida looga nool yahay inay ka badbaadaan way adkaanaysaa anigu halka waxaan u arkaa ninka u shaqeynaya Soomaaliland ee gobolka ama deegaanada arliya ka yimid waxa weeye Soomaalida wax tiraa qiiq waxa la qor iyo qiiqis waa isla tuuraa anigu waxaan qabaa inaanan lagu habsaamin waxa la awdo looga yaqaan kulay fujatag iyo uu shaqo tagay anigu waxaan aaminsanahay qof waliba halkuu aaday way ola ekaatay ninka Hargeysa tagay ee halka jooga ama wasiir soo haysta ama xildhibaan soo haysto inaan lagu xamsaamin laakiin ay timaado dad siyaasadda ka madax bannaan oo reer awdal oo haldoorka oo dhan ka kooban oo inaga aan ka midnahay oo meel walba jooga inay la yimaadaan wax ay leeyihiin iyagoo oo markaa ka duulaya aragti ah inay ka madax bannaan yihiin kelmadda ah waxba la yimo ogolo umaro wax la soo ogol yahay dukan ma jirto Hargeysa booram waxa ma ogolo Jabuuti booram waxa ma ogolo yani magaalo waxa uu ogol ma jirto laakiin waxa jira adiga waxa aad tahay ayaa dadka wax lagu ogolaysiya goormeed marka dadka wax ogolaysiin waa marka aad leedahay bad adiga ku gooniya oo marka aad leedahay airport ku gooniya waa marka aad leedahay ciidan ku gooniya waa marka aad leedahay dhaqaale ku gooniya umadana 2 million sir lahayn sidee u badbaadayaan ma badbaadi karaan marka anuu waxaan qabaa adiyadu halku badan yahay halku wuxuu ku jiraa dadka awdal oo halkaan iska dhiga
wixii ay soo qurxiyeen soo beexaamiyeen taajka u xireen ay qurxiyeen adduunka geeyeen intay iska daayaan inay yagleeshaan iminka wax cusub oo la yiraahdo bulshada arliyaa oo leh oo dhaqan leh oo siyaasad leh oo dhaqaale leh oo aragti iyo manhaj degsan leh. aad baan ku salaamayaa, waan soo gabagabowsha injineere, waan ku salaamay, waa mahadsan tahay Faisal, waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasoo joogta, waan salaamaynaa. intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. oo anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed, studiyaha magaalada Edmonton ee dalka Canada. aad baan